السلام عليكم وايدين سلام اسحاط ميل بدونك جوكتين كسو دبادا جانال كي واني ورد الشريفه يا مركله كسو نقش وعن واي كسلام يا وان كسو دبينا يا سي قلب فرن هدي اعطاي ولال اصحاب هورنو لجوجي وكاي ما هد علنينا لجوجا وقروح ده بدن فرحه ده بدن الوقت يا خالي يا هدي اد نقو صبتاي نكسو دوو جانال كينا سبسكرايب دع كسي نوتيفيكيشن كفروسيا مر والبنو لصوت فيديو كستا سو جلي وارفتي waxa farxad aad ii aad weyn ino eh adigoo nagu cusub iyo adigoo hore nolo joogabo ina mar kale taas ku soo noqono istaawaneeno ismaqreeno wax kale faa'iideysaneeno waqti isla qaadaneeno waa kaaga mahadcelinayaa in badan had iyo koow haya ku soo dhawaada hadaba video cusub iyo maanta waxaan ku bilaabayaa morning routine-kayga sida caadiga ah bacdin waxa ku sii daba xijinayaa maalinkayga caadiga uu sii daba qabanayaa haduu ilaahay kadaal naqdo ya nala soco soo asxaabey sida u jeedin hurdada waxa soo kacay TV-ga daare adkaar sabaha geena direct inta u tirirta baka soo kicin mobile-ka fiirina kan shaqada fiirina hadii wax soo dhacdo waxay soo dhicin tirusa u saacado waxa soo kacay waxa iska xadininaya saldhiga weyn ee hee suuliga suuliga imaday marka masha Allah alxamdulillaah soo marka isna nadiifiyay iska soo caadaysta alxamdulillaah horaksi wax qaadanaya ilaa waxa waay masha Allah alxamdulillaah anagu waxay noogu dhacay waqtiga waxa ku jirna ugu fiican subaxdii hal sac oo salaad subax soo gala soo salaad subax marka daahiyaysid marka caajisaysid marka weysanaysid almost yani marka kar waxaa dhacaysa sheedaan inuu ku qaado kale oo hurdo marka kasoo kacad alleele iska dugaysid dhahay laakiin hadda camal waqtiga anaga ku jirno ma ahan وقت يعني ما شاء الله واي الحمد لله إيه صلاة صباح هل سعيسو قلي مارك ما داما اسكسو سيويس قاتي سوليجي وحيقا اكسو نماضي قولك اكسو لابطي سريرتا اسكفراشا قولك تاقنا انت هل سعلا يقارايو اول مستوحيالا شاقي اسوقا ياكي قارايو اكي قارسينا يا اللين محاوي انا هاد ربي تاون ساعة سوكا عاي مال مها انا شاقينين يو اسكسو كا لكن مركا شاقينا يو كوي تاون ساعة guriga waan noqonayaa ana jini camal aan noqonayaa kos intii caruurta soo keen waa inaan wax walba sii diyaariyaa ani dharkii shaqada diyaarsada dharka ku soo noqonay diyaarsada inta qaadana in ma nadaafadooda hawana wax walba ka fikira laakiin hadda camal alxamdulillaah maanta mushaqeenooyi maadaama shaqeenoonin tartiib baa quraan 12 saac soo kacay qolkayga iska hagaajista saa u jeediin adkaar sabaaxa ii daaran الحمد لله إلهي خلبي وإيدجي أي أذكر صاحب يكرمات قرآن دار سورة بقرة دارا أنا حابة أقول كي جيف كنت أنا كصاب حين بو إسلامك أسوق إلهي نفتي وسوع ليو ترتيب تسدتين تجوع جوع صناعة أذكر قال كتي في كجرا أذكر صباح كدارا فريق مركا أصوب حين تي في مركا دار وعاد وان عيد تي في فريق إيه مسؤول كه سو سمتايم سواليس وخبصنا مركا وحاسوب يا بطاطا بقول كصو دارا بعدين أفضل كدارة سو هذا الحمد لله فديك اسكسوها هجاجية واسكان نظيف صدي واسك خرخروح صدي كو الصلاة دم لقاري من يسوق دبو أول مستأفر دقيقة إيك بضنا هستا انت صلاة لقاري إلا إيه انت اثنو حاسو بنا يا كوريا ترتيب كي هدو عارف سنو يا وحاسو بي محل بها عذر إيو وحبا اسكو دارة وحيلو بيوكو شبا بكيد لوغو تلقلو عشتا عملو يلايو guriga daahmanka iyo barkeenta iyo fiyooraha iyo waxa la soo ugu buufiya hadda maanta kale geedkaas ay isticmaalayay oo maxan ha arfsada guriga leeyahay xayeysiyay asoo iska isticmaalayay marka arraf qolka markaas uu gashay tuwa asaa ku soo dhahay hadda salaadiyan meesha isku joogta alxamdulillaah ilaahayga aqbalo aniga iyo intii muslim ahbo waxa way salaada number 1 in laga dhigto muhiim waay aan wax walba oo salaad ku dadaalaa walow si la iskaga dhibo bin aadna oo meel leh uu qofku u la'yahay laakiin salaada aan muhiim ah arkaa number 1 marka had salaada soo dugtay alxamdulillaah ciidanka guriga ka taliya weli way jeefaan dariishada waxa ii saaray miyaarad weyn ah miyaarada isku istaagay kos meelaha kale ee miyaarada kale iftiin dhacmiiga soo hornaqanaayo oo jiifka wadato soo dariishada bashan tarmiyi laho so miyaarad weyn ay saaran meesha wax iskaga marmarsanaa tartiibkii isk
tiinka rootiinkiga ku qabsana maadaama guriga jooga maanta ilaa boo guri markii jooga maxaa raaxa ah dadkiin guri iska jooga oo shaqeyn ama wax kaleeto markaas banaanka iskool amba wax aadan wani dhacad alxamdulilah dhahawalo wax fiicanna aysan ahayno qofka bini aadanka inuu camal lahaada ay fiican tahay abaheelee waa ujeediin vitamin e iyo vitamin c oo serium ahaa heystaa dhacdaa ka suuraa qudhaa wejiga marsada alxamdulilah wax yaroo kareena iska sii marmarsanaa waxaa marmarsadoo kaleeto dhan jawiga degsanaa maadaama skin carekeyga ka bilaabo dhab ku siista madaxaa shanleysanaa madax shanleys madaysan tusinaa haa dadka dhahayaan hoos ku soo qara maya dadka dhahayaanna hoos ku soo qara bala idin arkee allihiina ka alla saaxiibyaaloo baxriya laisikilini so waxyaalaha muuqdo markaas laysla wadaagi karaa wada qaybsanaynaa kala faa'iidaysanaynaa biidnillaah sooya alxamdulilah waxa waaye hadda waa isku dhammaatay nafsadeeda meelaa soo dhigay waa kasoo fikiray madaxa soo hagaajista gadashiina kaamurada gadaasheeda ku suubsaday bacdeen waa soo baxay anoo orday kamfakatax kama fatuura ya soo saa usoo orday kajada kusoo dhacay waxaa dhahay horta shimbirihi yaraa kuu jooga ilaahay kuu xafida ilaahay u jooga inta haysan ilaahay hasiiye ay adigaba maanta iskasoo hornoqon doontiine bahal yaroo mala wax isku casuuma ya quraac sax ah ilan waxaa dhici jirta quraacoo alables marmarsanaayo iyo felin iyo haver greens grot lacala cunaayo horeleh guriga la kala ordaayo marka maanta waxaawaay deganaana ku quraacanayna biidnillah maadaama joogno soo nala socda mal wax suubiyo waa galay marka hadda waa qasqasinayaa waxaa kusoo shubtay waxyar eh laba xabo ukun eh waxyaroo sokor eh waxyaroo cusbe eh ilaa uu afkee beenta gadaa iyo waxyar iyo caana ku qasay iyo koob bur eh soo waaba naga filan yaha waa nagu badan yahay ba anaga weliba soo aada laakiin inta qofaa tahay iyo inta qofaa ku cunaysana ku xiran tahay inuu maal wax macaan badan ku noqda daarabka biyana ha ku qasin ama markaas xaalada ku xiran markaas ku jirto ku xiran tahay hadaa caano boor haysato waa ku qasan kartaa hadaa caano caadi haysato waa ku qasan kartaa hadaa haysaninna wax qasab kugu eh ma jiro soo ana inta hadda arkaysaynaa ku qasay maal waxaas indhaindhaha lahoo quruxda badan oo ii noqday alxamdulilah ani ilmaheyga ilaah uu noo daaweeyey alxamdulilah idinkana waxaa waaye hadaa suubsatin ilaahay idiin daaweeyo soo waxaa guriga kor iyo hore iyo gadaal iyo geesgees usii noqnoqdaba ugu dambeen internetka waxaa ka arkay musqulaashan quruxda badan oo la gadaayo waa soo baxaysa ujeedin waa soo cararay fakataxsa usuu dhahay waxaa imaaday meesha mukulaalayaasha lagu iibiyo ilan mukulaalayaasha hadda joogaan kalarkooda aa arkay yacni markastoo aa fiiriyo kalarada aa ka helo ma ka arko madow iyo waxaa la jooga inaa ka helaa ujeedaa madowgaas aa uga cabsanaya ilaaha og so hadda waxaa arkay tan quruxda badanaa arkay sawirkeeda idin tusinaaye meesha markaa usoo carara aa imaaday xabada madooba joogto oo xabadka kacado iyadana iska jecleen waa soo baxay xabadi kale madooda gumaysta aheedna way joogtay iyadana niyadan ka nacay oo kalarka madooga haddii xayawaan tahay waa ka cabsadaa bacdeen midii quruxda badneed a ilaashinaayo raadinaayo u ordabo waxaa la yidhahay waa la iibsaday hortaada la gaday maadaama hortaada la gatay wax maka qaban kartid maahanoo hee waa iska soo baxay anu oo xasaradaha iyo shimbiraha iyo cusubada iyo saliida iyo qaxwada iyo maxaa ku dhahaa sokorta bigu kacsan tahay guriga imaaday oo kusii adeegtay guriga markaa imaaday maxaa yaalehe maxaa ladahay una karis guri joogba waxaa ku necbahay daa iweydisid cunto karis waay marka jikadiiha kusoo cararay aa shoobto hadday kuu tahay ilaahay ha xafid gacanteed ilaahay ha u barakeeye basale soo jarjaratay dabkee soo saaratay bashashaas saa ujeedin waa la shiila waa la guduudinaa marka la guduudiy saliida waa laga bixinaa iyadoo qaleel ea meel lagu shubaa bacdiin hadhow tiya la isticmaali doona qaabka qaabdarada loo isticmaali doona idinka arki doone
سو بعدين سليدة سعون طقسي كرسنا لكن هذا بشاش وقدودنا بعدين واكسارايا حابة دورة إنا في المجيرك كسوب بحيا قاطع جرجرا سادون وجرجرا سوكريا بريسك وديوية كركو وشوبي دي مركة بريسك سوب ديوية هذا اللوسة كركو وشوبي اللوس مركة كركو وشوبي فكت عادة وعاسو قاطع السبيب سبيبة كركو وشوبي بعدين وقتا مانو اللوس كسيب قدوك شوبك بعد أن رنج من جعلي بصش هدات أشيلة كركلو في سارة سيو عارفو ساني لدري ميكرو بصش يا كركو وصو شوبي سو أشوب سوسو عرريسي لابد ساحن إلمها يعنطو دكو عنا ينسو دياري إلمد جيد بلاستا فروكتو وشوبي ورار هكو دا بريسكس ساسو قلب حبحا وقل دا دادنا سو قادينا سو ديارسنا الحمد لله حتى كوراستي كفري سلاها ينوى اسكسي هور مريو حتى اغنى كورسيا سو قادا اسوغ اي وحبين انا اسكو قبصان ايغن اي ديبسان ايغ دالن انا ديبسان انا كدالن جوي دقنا كو قادينا وما هسنتهين مركا صحابي مر إلا انتا هديا انا رسو قارتين ادي اذا اذن كاق مهد علنينا داو الشدين الى جوغينا فرحة دبادن مهد سندين بإذن الله كو جندكو كل ما انا نقنو او جندس كو عرقنو